magacaygu waa siciid maxamed xuseen ku dhashay gobolka mudug magaalada degmada towfiir ka qayb galay halganka ee sanam halkaana uga soo lugeeyay ilaa haddana rumaysan ama u hadla riwaayado badan sameeyay doonaya soomaaliland in bifadlillaahi tabaaraka watacaala guulaysato ilaahayna u guusha siiyo iyaduna aynu ogaato annagoo surre koofureed inaan u halgannay aa koofureed samaynay warbixintaasaan insha allahu soo bandhigaynaa haddii sida soomaaliland wuxuu hagabayi halgan dhaba anoo beri dhex galay oo ku soo dhididay dhexdhexaad inaad uga hartaa waa dhabcaalnimo halganna dhaawac loogama hakado dhimasha yeelkeeda geeb cabdiraxmaan rashiid waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo suugaanta mujaahid siciid oo lagu soo bandhigi doono hotel mansor hargeysa habeen dambe waxaan dadka u sheegayaa inay kasoo qayb galaan habeen dambe suugaantaas oo lagu soo bandhigi doono hotelka mansor ee hargeysa tigidhadana laga qaadan doono albaabka hotelka kasoo qaybgalkiinu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay waan idin soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan anigoo farxaan qaboojiya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qabo galo bandhigga suugaanta iyo halgankii abwaan siciid oo habeen dambe way bishu tahay shanta bisha sideedaad 2022-ka khamiista habeenka jimcuhu soo gelayo lagu qaban doono mansor hotel hargeysa walaal kasoo qaybgalka agwaanoo muhiim tikidhkana waxaad ka heli doontaa afaafka hore ee hotelka